بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع. لما ورا رقم تنبيت في بطقس وين سلام من قصر الدكتان ودروسي أنا أربعة برشاد أها ما أنت حقا لنا موضوع مهم أقويش كسابسا ووالدين تلما نياش إسقاو أما هو يوينك هو يوينك لما نياش إسقاو محالة قدبان سير هاركو إسنا هذا قبل هو يدد يويل هو يديس قبل هو يدد يويل هو يديس ما مرك غرقوا بحال على هرتا سيكا استرقوا هاتبا مجتمع الصومالي ده هويدا لما نياشا فوبيا لقبا أما صدق هذا حلو يقانو دتكم مجعلة محانا الصوبوي لك خو قبر مجعلة نيك هويديس ويل كنا مجعلة نيك قبر هويد مجعلة وما كل واحد قالوا اسلب سنايا ما حكى أنا ما كان سمع در هذا يوين كهود أو كشيء أو كشيء وجهل وصاحب كأ أما لقى مي مي يا أو حين هتجهل يا كوساب سن أو كوساب ربادين ماذا نهيسته أكينا إن قبري إن نعبتها ويلك هويدس أما ويلك ونعب يا دوله هويدس تاسنا شريعتكم إيمان أوقف كان قد وسنة يسو والد كدلي وسو تربية وسو كوريي حشمو كقول لي هاي احترامو كقول لي هاي وينين كقول لي هاي أصل قف عرف كم صلنا دوله العرف كم إيمان دول كانوا كم صلنا ويل كان عرف كم صلنا إيمان دول كم صلنا وأنا أصل أرجعش هما كم حاجة إن هويدا لو احترام أصل إن هويس احترام هويس احترام أدين إن هويدا احترام hooyooyinka maxaa la gudboon marka hooyooyinka waxaa la gudboon marka ilmahaad u guuriso oo gabadhaad u guuriso ama wiilkaad u guuriso reerka inaadan faraha tafaasiishood inaadan fara gashanin ood xishooto ayay nimadaada ku ekaato ayaynimadaada ku eto xishooto haddaad markaas qof waayo lacag oo lahayn aadan ahayn oodan ahayn qof maxay hayto adeegan kara ama wax qabsan kara aad tahay oo ilaahay maxay hayto ah inaad ka dhowrsanaato reerkaas maxay ahayto si uu u dhisnaado uusan u burburin ilaa qoys weyn oo ballaaran ka noqdo ilaa in lagu soo baahdo lagu yiro hooy ama kaala uu mushiiga bixi ama kaala noosu adeeg ama ku baahanahay lagu yeerto waxaa fiican qoyska inaad isku dayso qoyska inaad isku daysaan labada hooyaba hooyada gabadha dhashay iyo hooyada wiilka dhalaba haddaan duruuf imaan marka hooyada wiilka ka bilaa maadaama wiilka iyada dhashay marmar waxaa dhacda inay gabadhii cagta cagta u saarto oo gabadhii waxay ahayd gurigeedii maamusha ana indhahayaan saara qof ma weydiinaya hooyo guriga wiilkeedii raashinkii biilkii wixii oo dhan ayada bixinaysa gabadhina iska daba socota gabadhina iska daba socota waa khalad gurigan adig marka shalay lagu qabo hooyo aad ahayd mar u ahayd oo reer aad ahayd gurigaad in lagu maamulo maada ogole marka wiilka gabadhaada gurigiisa inaad maamushana ma fiicno qurux maaha waa waxa keena in sadahda la naco haduu guursado xataa haddii laisla degan yahay oo gabadha wiilka u cidda la degan yahay oo asagii shaqaynaya oo waalidkii biilkiisii wixiis soo saaraya xoogaa in cidda dharigood biilkooda ee goona ugu leexsana fiican oo ama adiga aad faraha ka qaado oo iyaga ismaamulaan seysan iyaga isku nicin bani aadamka dii guri ku kulmaan way isnacayaan labadii qofood isjecelaa la yiri wax isugu dar weel wax isugu shub way isnacayaan way isnacayaan shaki kuma jiro shaki kuma jiro marka haddii marka jikada lagu kulmo oo marka hooyadii ayeyadii guri jikada ku kulmaan oo gabadhu sidii marti camalkood ay guriga ka noqoto oo gurigeeda imaale xor aysan u ahayn maareysan karna maamuli karin hadda waxaa keenaysa marka in gabadhi ay carafto guriga reerka ay ka carafto oo gurigu dilo ama nolol dilinimo ay ku noolaato maskaxda iyo qalbiga ay ka dhimato hadhowna halkaas tarbiyada caruurta ku baabi'iso oo gabadhaas ilmahay dhashay ma noqon karto hooyo sidii loo baahnaa wax u tarbiyeyso ama wax u soo saarto because ma helin xorriyadii loo baahnaa iyo deganaanshihii gurigeeda ay u baahnayd ay ku heli lahayd oo qofka dee noloshiis istiqraar tahay stable tahay iyo wax noqdaa marka horeba qofun gurigiisa uu dilan yahay oo noloshiisa ay hooseyso ma soo saari kara dad waxna ma qaban karo waxna ma tari karo saa dareed waxaa laba hooyada wiilka dhashay hadday wiilkeeda uu maxay ahayto reer yahay ama la degan yahay ama u dhow yahay inay maxay ahayto gabadha iyo wiilka isku dayso oo gabadha reerkeeda iyada ay maamulato ayada ay wiilkeeda qabsato ayada ay gurigeeda qabsato ayadana ayay ahaan markii lagu soo baxdo aada maxay ahayto aada kaalintaada ayaynimo ka soo baxdo sidoo kale hooyada gabadha dhashay saasoo kale gurigeed gabadheed inay faraha la gasho ma fiicno oo hada gabadheed hoos ka buush garayso oo na waxaan ha lagu keeno na waxaana kala maqan naa waxaa ninka ka hemle waxaasoo dhan lama rabo wixii ayaga ay kala qaadanayaan gabar ninkeeda ka qaadanaysa ama nin xaaskiis u siinaya labada waalid ma qurxoona inay faraha la galaan sababtoo ah isnaaca iyo burburka waxyaabaa u badan maanta dhacaya waxaa waaye hooyooyinka faragelinta ay ku sameynayan taasaana keentay mujtamaca soomaalida inay necab yihiin ayeyooyinka sodohda wiilkana uu necab yahay gabadhan ay necabto because faragelinta qoyska ay ku sameynayaan haddii waayo waalidka uu cad yahay marka matalan soo qaadan waayeel uu yahay gabadhii hooyada waayeel waay ama wiilka hooyis waayeel waay oo qof hayn u baahan waay markaas qasab lama horaayo labadii qofood midku ah in guriga waalidka uu ku noolaado marka oo waalidkii marka waxa adiga u baahan tahay bari adana marka waayeel noqoto sida ilmahaad lagu daryeelo asagana u daryeesho
marka gabadha hooyada maxay ahayd waxay kartaa wiilka hooyadiis gabadha u keeni kara, markaas labada gabadhi ayaa laga rabaa, marka gabadhi ayaa laga rabaa imkaas waayeeladi eh ay guri ku hayaan. Laba qisan soo qaadana qisada gabar waxay isku haysay laba laba waayeel hooyadeed iyo hooyada wiilka qabay. Marka ilmihii markay cuntada u kala dhiibayso, caruurta waxay ku tarbiyeynaysaa ayay fiican iyo ayay soo taagan dhahdo, oo gabadha qafa qasid iyo shekeeye. Marka heerkaas maxaa ku dambeeyay, ayay fiican waxay ku wadaa hooyadeed, ayay soo taagan waxay ku wadaa ayaydi wiilka dhashay. Aabihii marka u fiirsado maqle, marka ilmihii cuntada u kala qaadaya, marka ilaa hooyada marka cuntadii fiicneyd waxay u guraysaa siinaysaa hooyadeeda, siinaysaa cuntada qaybteeda kaleeto iska maxay ahayd hoosana ayaydan kaleeto wiilka dhashay siinaysaa. Gurigana marka ay wiilka iskala gabadha maxay ahayd iyadu waa la qabaa. Marka aabihii markuu maqlay, gabadhii halkaasuu ku furay, marka hooyada ay adiga guriga iiga baxu dhahay khalaas ilmahaygana ii reeb, gurigan wuxuu yidhi ayay soo taagana u bixisa iskale u dhah, ayay soo taagana u bixisa iskale. Marka taas maxay kenta waa dulmiga gabadha ay ku samaysay wiilkii hooyada qabay, dulki hooyada qabay. Wiil kale nooca la sidana qurbahaas ka dhacday gabar macalin mid waan ka sheekeynaysay, laba hooyo wiilka hooyadiis inay qurba qurbaha keenay gurigiisa ku keentay hooyada iga fogeen, guriga ka fogeen, hadaaratina ku dhaqanno, hadaaratina ku dhaqanno. Markaas maxay ahayd maxaa dhacday, waayo wiil hooyada markaa in reerka tumi lahaa ani gurigaar ay kireyteen. Marka wiilka wuxuu ku qasbanaa marka laba laba qarash inuu galo, qarashna kire oo hooyadiisa gurigaara degan tahay iyo iyada gurigeed, laakiin ciilkii wuu la aamusay, maxay ahayd waqti buu la sugaa, maxay ahayd uu kaga cad goosto. Marka waxaa dhacday gabadh inay hooyada qurbaha keentay, ay gurigeeda keentay. Markaas wuxuu yidhi hooyo abaay hooyada wuxuu dhahay guri ukaree, hooyada guri ukaree, haddii kalan tareerkood dusanaa waa xanaaq hooyada wootay. Markii gartoodii la garay, markuu waxaa la yidhi haye guriga, wuxuu yidhi hooyada waa hadda kahor laga ceyray udha oo laga saaray, oo maxay aheeto anigana ugu kaliftay inaan guri kireeyo galabtiina hooyada aan soo maro, oo laba qarash iyo laba guri iyo laba hool ay u kaliftay. Maanta se hooyada guri u keeni kartaa dhaba ma soconayso udha. Markaas ayada waxay ahayd ay ku qalacatay calaamada su-aalka u saarmaday, oo labadii waayeel guri la wada keenay. Markaas kan waalidku adig kuu baahan yahay, ama wiilka hadhal ama gabadha hadasho, xush maalmaba ilmaha marka waxaa la in duco loo reebo, oo caruurtaada caruur barakale ay noqdaan. Waalidkaas marka adig kusoo mutaystay adigoo hooya ama gabar la qaba ah, maxay tahay waa inaad u sabartaa, marka waa inaad u sabartaa. Marka taas marka waxaa waaye sumcandarada ama qaniinyada dhex taalo hooyada lamaanayaasha isqaba xaasaska iyo ayooyinka wax dhalay, hooyooyinka wax dhalay labada dhinacba, labada dhinacba. Marka waa khalad, waa khalad bulshada ku dhex jira, mujtamac wanaagsan si aan u noqono aan ilmahadan ilmo barakalo kugu noqdaan. Gabadhana maxay aheto waa inuu xushmeysaa wiilka hooyadiis, wiilkana waa inuu xushmeeyaa gabadha hooyadeed. Haddii waalidka guriga inuu ku noolaado iyo noqoto soo mutaystana, in la xurmeeyo la karaameeyo oo ilaahay looga cabsado intii maxay ay nool yihiin, ducana laga reebto iyo wanaagsan. Marka qofna qofka kale uusan dulminin, markastaba dulmiga laguma aflaxo, laguma aflaxo, lagumana guuleysto. Habaarka waalidkana ma waxay aheto lagama kaco, ilmahan waxay way saamaysaa ilaa firkooda dambe ka digtoonaada. Marka hooyooyinka lamaanayaasha iyo gabdhaha la qabo, hooyooyinka isasodahda idin ah inaa noqotaan dad isxushmeeyo, iskaraameeyo, kala dhowrsanaado, oo maxay aheto aan qofna qofka kale isku xadgudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.